waxaa la idiin soo barbaarinayay ee wax la idiin soo barayay ummadda Soomaaliland. Waxaa la idiin soo barayay inaad si naxariis leh aad ugu shaqaysaan, si daacada ugu shaqaysaan. Maanta aniga waxaa ila gudboon inaan idinka iyo damiirkiina isxambaarsiiyo, oo aad meeshaad ummadda ugu shaqaysaan ee aad cilmigaan laydin baray aad la tagtaan ee aad ugu shaqaysaan inaad si lillaahiya ugu shaqaysaan. Macalin ibilla jooga maanta ma jiro, laakiinse macalinka weynan marnabay naga maqnayn. Ilaahay subxaana watacaala ayaad si lillaahiya oo ugu shaqaynaysaan, oo ummaddiisa uu ammaanada idinka dhigay aad ugu shaqaynaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa hooyo, ilaahay xooggiinaasoo xalaala ilaahay idin barakeeyo, xooggiinaasoo xalaala in ilaahay idin barakeeyo oo idin waasiciyo oo idinku garab galo oo idinku ilaaliyo ayaan ilaahay idinka baryaya. In ilaahay xaaraanka idinka ilaaliyo, ilaahay khaladka idinka ilaaliyo, ilaahay wixii ummadda waxyeelo u geysan karta in ilaahay idinka ilaaliyo ayaan idinku ducaynayaa, ilaahayna idinka baryaya. Waxaan si gaara u ammaanaya halkaa aad soo gaadheen, maydan aad soo gaadheen, haddii aan macalimiinta halkaa fadhida ee 12 quruumood iyo ummadood isugu jirta, haddii aan idhaahdo Itoobiya, haddaan idhaahdo Maraykan, haddaan idhaahdo Ingiriis, haddaan idhaahdo Kenya, haddaan idhaahdo Faransiis, haddaan idhaahdo Dutch, haddaan idhaahdo culumo badan, kuwa jooga iyo kuwa imika naga maqanba, yaan ka reebay talob. Ciddii aan iloobay amaan hilmaamay maanta isaga kii dulqaata, waan aad baan u khushuucsanahay inaan wax iloobo waa laga yaabaa ku tala gala, laakiin kulley niyadda waan ka ammaanayaa, niyaddana waan lagu mahadnaqayaa. Way idinkaa halkaa ardaydaa soo gaarsiiyay mudane madaxweyne. Waxaan ka bilownay waxbarashada waxaa laga joogaa muddo 20 sannadood. Waxaa halkaa maanta fadhiya mudane madaxweyne ardaydii aanu ku bilownay markii cisbitaalku qabyar ahaa, ee aanu marmar lahayn, ee simirka dhulka biyo iskaga rushayn jiray, ee jaajuur ku fadhiisan jiray, oo aanu baryi jirnay wastaadka iyo nijaarka saacadda xiisadu socoto inuu meel kale soo gargaraaco cisbitaalka oo nagala yaro fogaado, sanqadha nagala yaro fogaado. Kuwii markaa ka qalin jibiyey gruubka beligaan ku bilownay, qaar ka midii cisbitaalkii baa kaga yimid, waxbay qalayeen. Qaar ka midii waxa weeyaan kulliyadda kalkaaliyaasha iyo umulisooyinkii hogaamiyaan. Qaar ka midii fasax bay nagula joogaan oo jaamacadda Harvard ayay master in global health ka qaadataa. Waxaa maanta halkaa nagala jooga dadkii markaan jaajuurkii ay ku fadhiyeen laga naxay, loogu bedelay kuraasi. 40 kursi ee u horreeyey mudane madaxweyne ma ilaawi karo, iyo 40 kursi ee u horreeyey waxaa la siiyey mulkiilaha hodheelkan Mansour Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. 40 kursi ugu horreeyey oo qaar weli nagu fadhiista maanta Cabdiqaadir baa la siiyey. Ilaahay caafimaadka caafimaad buu ha siiyey. Madaxweyne jaamacaddan magacayga ha xambaarsanaato, laakiinse dad baa ila soo dhisay, dadkii cisbitaalka ila dhisa, ee simirkii siiyey, ee garaayadkii siiyey, ee dhulkay siiyey. Waxaa halkan fadhida walaashay Kabtuun Xaashi Daare, marwadii koowaad ee Soomaaliland, xaaskii mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maraa xaaskiisa ahaa. Waan kusoo dhaweynaya, waan soo sharaftay, waan ku mahadsantahay dhulkan cisaal ka dhisay madaxweyne Xaaji. Waxaan ammaanayaa oo mahadna u celinayaa meeradii kala dambeeyey. Waxaan ammaanayaa oo mahad u celinayaa shaqaalihii markan mushaahadka u waayo iradiisi jiray cisbitaalka, oo markaan sugayo pensionka yaray inuu soo dhaco qolba bishii
unagayara habsaam ila dhisi jiray ila waday mashiinada wax lagu dhisay siiyey seexaaladaha isiiyey gaadiidkooda iska rugooyinkeeda ku shaqayso ciidda ii soo qaadi jiray ma ilaabi karo halkaa maanta maan soo gaadheen haddaanay dadkaas kuwa joogiyo kuwa maqanba aanay halkaana gacan qabteen hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland